قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدال على الخير كفاعله صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا حديات شعش هاي إنو إلهي سبحانه وتعالى كوفو ذي قرآن كريم كواد كدو عيستي تفرصد قال كفاي مركز خليل لتعليم القرآن الكريم إلهي باله وافة شنته هديات هاي كوا نصيب إلهي وقدري قرآن الكريم كائنا برتان amba ay caruurtooda ay baraan hab fudud oo online ah ayaa qur-aanka kariimka ah lagugu barayaa waxaa ku jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur'aankii iyo culuumtiisiiba diyaar idinla ah markas khaliil litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi telefoonkana waa shaashada ayaa ka arkaysaan waa whatsapp halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته

yaa bintil kelb buu igu odran jiray inantii uu dhalay ayguyay ila cun cuntada a isagoo markaa waa aabahaygi geeriyooday caayaya dhibaatooyin aadau badan igu samaynaya oo dil iyo jirdil iyo cay iyo aflagaado wax walba aan waxba iila kala haahayn aniga oo ka cabsanaya oou leyahay kow baan kaa siin doonaa ayaan ku qasbanaan jiray in aan cuntada igu qasbayo anigoo sooman timirta iyo caanaha aan cabjiroun jrmnigka baana inuu dilo hyeeee xataa salaada markaan tukanayo sijaayada intuiga hoos jiido ayuu meeshii aanku tukanayinta uu faiisto ayuu wuxuu ii diidaa xitaa inaan salaada tukado dhibaatooyin aadu badan ayaa ilaahay ninkaasi uu maaragtay iga tusay amba uu qadartaydu ay ahayd oo, oo ninkaasi dhibaatooyin badan ayuu ii geystay ha yeeshe duruufaha aniga oo ku nool ayaa waxaa dhacday in aan u dhalay gabadh yar gabadhii yarayd markii aan u dhalay maan dareemi jirinba in uu dareemayo kalgacalka aabbanimada inanta yar umuu naxariisan jirin kalgacal muu muujin jirin mu qaadi jirin mu usoo dhowaan jirin muu kala jeclayn inay jirtanayna jirinba mabuba kala ogeyn kadib haddana ilaahay wuxuuiigu arsaaqay wiil oo wiil ayaan haddana u dhalay waxaa dhacday markaasi aniga oo markaa u haya wiil iyo gabadh markaa dhalay oo marata ilaah igu araaqay wiil iyo gabadh haddana caruurtadu ay yaryar yihiin ayaa habeen habeenada Aya ka mida isago oo miyirkiisu maqanyahay ninkan oosaraansan ayaa waxaa dhacday in aan go'aansaday habeenka inaan baxsado habeen badh ayuu waqtigu ahaa kadibna intaan albaabkii guriga iska furay ayuunbaan si kale kuma garatide cagaha wax ka dayey

baabuurkii ayaan gacanta aan u lulay oo aan dariiqii u marayay baabuurku aan is-hor istaajiyey ha yeeshee ninkii baabuurka waday waxa uu ahaa oday waayeel ah baabuurka waxaa ugu jiray laba haweera mid islaan waayeel ah oo xaaskiisii ahayd iyo malaha inantoodii inan dhallinyaro inan ah ayaa ugu jirtay baabuurka xagga dambe

islaantii waayeelka ahayd ee ag fadhida ee xaaskiisa ahayd ayaa xanaaqday waxay tii walaahi inayna soo korahayn haddii aad gaadhiga soo korsiisid gabadhan aynaan garanahayna anigu waaban kaaga degaya halkaa saxrada ayaan kaaga degayaa waayo maxaanu ka garanaynaa beenbaad sheegsbaygutiigabawgutibnbdgmaxaa habeen badhkanku soo ordisiiyey sideed habeenkan usoo baxsatay xageed ka timi waa maxay qisadaadu kadib waxaan u sheegay in reerka in ayn odaygaygii kasoo baxsaday oo uu dili jiray oo dhibaatooyin badan uu ii gaystay oo ay ka mid tahay in uu jirkayga sigaar uu ku gubay oo nabaro badan ay jirkayga ay ku yaalaan ha yeeshe e n islaanti weyneed waxay tihi may kuma aaminayo been baad sheegaysaa maxaa habeen badhkan ku soo saaray oo um, maxaad reerkiini ugu yeedhan weyday arrintan waa wada beenee anigu baabuurka waan kaaga degayaa wa bay odaygii ku tiri haddii aad e, gabadhan soo khasaaratid baabuurka

n saxaradii ayaa oo cadceedii fajirka amba saacadihii fajirka ba waxbaba ayna ka harsanayn ayaa waxaan arkay baabuurkii jiibka ahaa ee reer kan idhaafay ay ku jireen oo ciiddii saxarada dhex galay oo shaaggii u dhaqaaqi mila yahay oo ciiddii dhex galay odaygu marka w oday waa yeel ah islaantu waa islaam waayeel ah cid caawusa ma haystaan hal gabadh oo dhalinyaro uun baa baabuurka ugu jirta iyagoo baabuurkii kasoo daadegay oo yaaban ayaan meeshii ku soo gaadhay mar aliyaal markii aan arkay ee aan soo gaadhay islaanti waxay tidhi madurbaba ayaadna soo gaadhay dhaqsahaasmaad nagu soo gaadhay iyadoo aada iiga cadha iigu muujinaysa iyo soo dhaweyn la-aan ha yeeshe e meeshii intaan dhigay baabuurka agtiisa intaan caruurtaydii dhigay ayaan inantaydii yareyd fadhiisiiyay ilmihii yaraaye wiilkaygii yaraayen sidaynaan halkii aan dhigay

ciiddii wuu nooga baxay n uh, saxarada oo baabuurkii wuu dhaqaaqay baabuurkii markuu dhaqaaqay islaantii idiidaneed waxay tidhi waxa aad runtii aanu ka qajilaynaa wanaaggaaga sida aad noo wanaajisay annago oo ku xumaynay gabadhaydii ey waanu ku kaxaynaynaye soo kor sidii ayay igu kaxeeyeen farxad meelaan isdhigo ayaan garan waayay aad baan ugu farxay in ay ugu dambeyntii ii naxariisteen oo iyadooy mugdi tahay meeshaa cidlada ah ayna haddana mar labaad igaga tegin anigiio ubadkaygii oo iminka weliba aada usii daalan sidii ayaan gaadhigii ku kornay way kaxeeyeen reerkii waxay igeeyeen guri aad iyo aad iyo aada u qurux badan maasha allah guri aad iyo aad u weyn oo qurux badan ayy deganayeen gurigoodii marky geeyeen quraac aysiiyeen cuntadi marka cunay waanseeday hurdadii ugu macaanayd noloshayda ayaan maalintaas seeday kadibna markaa hurdadiika dhergay waanuiswaraysanay waaamrta tii wiiluwrtrjiwgamcahga iyo lugahayga

salaaddii maalin jimco ayay ahayd salaadii jimco markii laga soo baxay ayuu wiilku gurigii hooyadii iyo aabihii u yimi waa nin weyn oo markaa cali baa la yidhaahdaa marka arintii oo dhan ayey u sheegeen markii arrintii loo sheegay lagu yidhi gabadhani odaygeedii oo dili jiray ayay kasoo baxsatay markiiba aniga ayuu igu soo jeedsaday cali waxa uu igu yidhi maxaad walaalay uga soo baxsatay reerkaagii gurigaagii inaad kasoo baxsatid oo habeenbarka aad maaragtay dhibaatada iyo riskiga isa soo gelisay adigii ubadkaaga may ahayn

ayaa uu ku garaacay oo annaga ayaa calaamadihii nabaradaasi ay kaga tegeen maqaarkeeda ayaanu aragnay

kadibna markan ilaa saddex cisho gurigii abucali iyo umucali aan joogay waxa ila soo xidhiidray wiilkoodii cali waxa uu noo sheegay in uu uh, la xidhiidray ninka maamula boliiska shurdada loo yaqaano boliiskii markuu la xidhiidrhay waxa ay ku tashadeen ninkan horta waxay soo ogaadeen uh, odagaygu meesha uu uh, ka shaqeeyo

oo reerkii abucali iyo mucali iyo cali waxay igu celiyeen gurigaygiiba igu celiyeen ayaga ayaa igu biilinayay gurigayga oo lacag isiinayay oo waxay haystaan ila qaybsanayay oo aad iyo aad ii wanaajiyey runtii igana warhayay ehel iyo qaraabana ii noqday ha yeeshee adeeraday waxay iigu yimaadeen inay ila dagaalamaan sidoo kale faamiligii ninka iqabay ayaa iyaguna ilasoo dagaamainlaagaamn igu yimi guriga iyago oodhammaantood iwadacaayaya oo igu wada eedaynaya inaan ninkii xiday ha yeeshe waxaa dhacday in aan halkaas aan iska joogay

Şey, ha yeeshee waxa da dhacday in e, maalmo kadib in e, ay albaabka igu soo garaacay in e, muddo markiy kasoo wareegtay ila -il sanad kale inuu adeerkay aniga adeerka ibrahim ayaa albaabka igu soo garaacay wuxuu igu yidhi iga fur albaabka waa adeerka ibrahim waxaan idhi adeero إبراهيم إنت سوصرنادود أيا آن إذي كمقنا أو نكي آي سي سين آن أو يو دباتيني أو آن أدمر قرا إسو سلامين أبا آن إذي هلين إسكا دا هادال يغفر البابك يدي وان كفر أي البابك أبيركي وحا لسعدي أو ولالكي أيا لسعدي وحا يشيغين أو ضيقاي غو دختركا إن يالو إن أو سكرادي هاي إن حنونكا غدا بيركا إن هاي ما أو يأركو هدا بقى هالكاسي <سؤال> وحين كسو جدنا قيبت اللي بعد قصة دن رنتي عجيب كا سلطانة أجانتي أيان كدر قصة كده عدي سعودة ربي وعاد لي يابوله قيبت اللي بعد هي هالكاسي كده ما إن شاء الله قيبت صد حادنا وسوب بسين دانا بإذن الله تعالى إذا كمر هالشي خير يبر وقبضا أيان إذا وذر هالشي نيو ميلو بده ذكر الشوكتان يحل والب بإذن الله تعالى وحن ذيك قت جيا في أمان الله استودعتكم الله الذي لا تضيع وداع والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدال على الخير كفاعله صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا بقى هدي هاي سبحانه وتعالى كوف القرآن قرآن كريم كواد كدو عيستي تفرصة مركز خليل لتعليم القرآن الكريم إلهي باله وافة شنته هاي كوا نصيب كلا إلهي وقدري قرآن كريم كاين أي برتان أم باي عرورتو دا. أي بران حب فضد او اونلاين اه ايا قرآن كريم كه لقو قبر وحا معلمين هي جادي ايو وليبا قرآن كي ايو علومتي سيبا ديار إذن لأه مركز خليل لتعليم القرآن الكريم وعلومي تليفون كنا وشاشة دا كاركسان وواتساب هل كاكل الصحي باذن الله تعالى